xasan albasri baa arkay nin qabri dusheeda cunto ku cunaya, kaa qalbigiisa dhintay buu yihi, ma noolay buu qalbigiisu kafaa. Wuxuu yihi almowtu bayna caynayhi wayashtahi acaam buu yihi, ma ninka mowt u jeeda geeri qof bini aadan oo dhintay arkaayo la duugaayo ee haddana cunto u dhadhamayso, kaa qalbigiisa dhintay buu yihi, ma noolay buu yihi kaas. Innagana zamankeena dareenka waa nagu yaraaday, fikirkaas waa nagu yaryahay maanta. La kulanka ilaahay dareenkaas waa nagu yaryahay. La kulanka aakhirada inaan aakhira kulligan istaagayna, fikirkaas waa nagu yaryahay. Jannada iyo naarta dareenkeedii waa nagu yaraaday. Rabbul caalamiin inaan la kulmi doono, yowma yaquumu nnaasu lirabbil caalamiin waqifuuhum innahum mas'uuluun احشروا الذين ظلموا ازواجهم وامتازوا اليوم ايها المجرمون اليوم نختم على افواههم وتكلمنا ايديهم وتشهد ارجلهم بما كانوا يكسبون يومئذ تعرضون لا تخفى منكم خافيه بين حيدي قرانك ادب لوغو علعليه مالنكاس هول كيس هول وحدب بالنسوغيس ilaahay baa la hor joogsan doona, ilaahay baa dadkoo dhan loo joojin doonaa hortiisa saf. Markaasaa weliba ummad walba nabigeedii la hor joojin. Wataraa kulla ummatin jaasiya tudcaa ilaa kitaabiha alyowm wajia binnabiyiina waashuhadaa, nebi kastaa la keeni, shuhadadii baa la keeni. Man hum shuhadaa? Wax katabadii malaa'igta camalka qoraysa baa la keeni. kitaabkii camalkaaga lagu qoray baa la keenay, ma arkaysi kitaabka hadda adigu, laakiin waa la keenay. Waxaaba soo bixi doontaa banka qiyaamada kitaabkaaga halkan ku sita. Joojiya waa la su'aali, maxaa la su'aali doonaa? Afartan qofka la weydiin doonaa, cimrigaaga maxaad ku soo dhamaysay, cilmigii ilaahay ku baray maxaad kaga camal fashay. Dadku ilaa waa mid akhriya oo qora, midna waa mid dhegaya culimmada dhegaysta. Zamankana aalaadkan waxayba soo dhaweeyeenba dadkoo dhan maanta qof aqoon ma lihi odhan karaa way yar tahayba. Mas'alad ma jirto ilaa culimmadu way duubeen maanta. Hadday cibaado ku tah ay ka hadlaysa iyo hadday xuquuqdi ilaahay ka hadlaysa iyo hadday xuquuqal cibaad ka hadlaysa iyo hadday axkaam ka hadlaysa iyo hadday cilmal miraas faraa'id cilmal faraa'id ay ka hadlaysa iyo hadday xuduud ka hadlaysay, ma min mas'alatin ilaa waqad sujilat, waa la duway maanta. Marka cilmi wixii ilaahay ku baray ama waad maqashay ama waad qortay ood akhriday waa lagu weydiin. Dhallinyarnimadaadii waxay kugu soo dhaafteen waa lagu weydiin doonaa maanta. Halkee dhallinyaradeenu ku socotaa? Ilaa mujtamaceena 700 waa dhallinyare, halkee ku socdaa? Dhallinyarnimadii waa nicmo ilaahay ku soo mariyey, hadday ku dhaaftana ma soo noqonayso. Maad dayacday mise waad ka qaniimaysatay? Cilmigii ilaahay ku baray maad dayacday ood dayacday? Intood baratay baad iska dhaaftay mise waad ku camal fashood ka faa'iday? Cimrigaagii meeshii saxda ahaa ma ku bixisay mise meeshaa doontaa la aaday? La cimriga dadku maanta khiyaarkooga u isticmaalaan siday doonaan baa u isticmaalaan cimriga. Dhaqaalihii adduunyada dusheeda aad ku haysatayna halkee buuna kaa soo galay? Meesheenaad ku bixisay dhaqaalaha labadaaba waa la sheegay. Min ayna iktasabahu baa nabigu yidhi, halkuu ka soo galay? Ma dariiq xalaalu kugu soo galay mise dariiq xaraana? Waa la kala saari doonaa. Wa fiima anfaqahu, maxaad dhaqaalahaaga ku bixisay? Ila shareecada islaamku intaasoo nicmadood baa sida loo isticmaalaya way noo sheegtay. Cimriga sida loo isticmaalaya way kuu sheegtay. Dhallinyarnimadaada waxaad ku dhammaysanaysaa shareecadu way kuu sheegtay. Shaabu nashaa fii cibaadati illaah, waa toddobada ilaahay u hadhay inuu doonuu ka mid yahay hadduu dhallinyarnimadiisa qofku ilaahay daacaddiisa ku barbaaro. Cilmiga ilaahay ku baray waxaad kaga camal fashay iyo sidaad ugu dhaqmi lahayd ya inaad ku camal fasho ummadda sii bartana waa lagugu dhiirigeliyo, waa lagu sheegay.
meel dhaqaalihii meeshuu kaa soo galay iyo meeshaad ku bixisana way dambaysaa. Su'aasheedu waa lagu sheegoo lagaa yidhi meel xalaalow dhaqaaluhu kaa soo galo, hadduu meel xaraana kaa soo galo adigaa ku dhibaato qabay ugu meeshaad ku bixinaysana diintu way kuu sheegtay. Tibyaan, qur-aankani waa tibyaan u caddeeya wax walba. Marka laakiin dadku maanta qur-aanka inay raacaan u diyaar maaha. Waxay diyaar dadku u yihiin inay caqligooda ku socdaan. Ilaahayna bini aadanka kuma dayn caqligooda. Ilaahay ummadda cilmi buu siiyey, cilmi, cilmi baa lasoo dhaadhiciyey. Caqliga iyo cilmiga, cilmiga sareeya. Caqliga cilmiga sareeya. Caqligu hadduu cilmi waayo caqli maaha. Caqligu waa aalad weeyaan ilaahayna siiyey oo la doono qofku wax ku garto. Laakiin waxaad garanaysa ma sax baa mise waa qalad, meeshaad maraysa ma sax baa mise waa qalad, waxaad cunaysa ma xalaal baa mise waa xaaraan, meeshaad wakhtigaaga ku bixinaysa ma sax baa mise sax maaha. Waxa sheegaya waa cilmiga. Lidaalika bini aadanka ilaahay markuu ka waramayay abuurkooga iyo diinta, cilmiga, cilmiga ilaahay sheegay. Alraxmaan callama alqur'aan khalaqa alinsaana baa la yidhi. Abuurka insaanka waa la dib dhigay, waxaa la hormariyey barashada qur-aanka, la hormariyey. Maxaa qur-aanka barashadiisa la hormariyey haddayna bini aadanku cilmiga sharciga ayna raacin? Jiritaankoogu qiimo ma leh weyaan ugu, jiritaankaagu wuxuu qiimo ku yeelanayaa? Waa markaad ilaahay qur-aanka kariimka ilaahay noo soo dejiyey markaad raacdo sida uu ku leeyahay. La qur-aanku muxuu ka waramaa sida ilaahay u caabud keliya maaha, salaad keliya kama warama qur-aanku, noloshaad oo dhan buu qur-aanku ka warama saad u noolaan lahayd. Xadiidka nebiguna waa sharxi qur-aanka weeyaan. Qur-aanka xadiidka ku sharxaya waa labada culimmadu yidhahdaan alkitaabu wasunna. Labadani markaa qofka bini aadanka waxay u sheegayaan adduunyadan intaad joogta seed u noolaan lahayd. Hadday tahay min hadday tahay xaqi ilaahay seed xaqi ilaahay u gudan lahayd, hadday tahay xuquuq alcibaada seed xaqa bini aadanka iskaga gudi lahayd. Qur-aanka iyo xadiidka nebiga ku sheegaya labadaa markaa dadku hadday raaci waayaan waxay ka dhigan tahay ummadaasi waxay dooratay caqli inay ku socoto. Caqliga oo lagu socdana meel laguma gaadho, waayo ilaahay caqligaaga kuguma badaynba. Masnuucaadka bini aadanku ay sameeyaan, gaadhi buu jabaan soo sameeyey, ma inagu nagu daaya caqliga inaan u isticmaalo? Maya buug buu soo raaciyey. Aalaadkan imika kameraaga lagu duubayo, mid walba markaad iibsanaysa kartoonka buug intaa leg baa la socda. Buugga muxuu tilmaamayaa? Shaygan qaabkii loo furayay buu kuu sheegaya, qaabkii loo isticmaalayay, qaabka loo dhigay, qaab ka duwan haddaad u isticmaasho dee ma noqonayo? Caqligaaga waxba kuma samayn kartid. Marwaxadana u yaro markii kartoonka ay ku jirto buug baa la socda, qaabkaa u xidh baa lagu odhan. Haddaad caqli isticmaasha ka waran dhinaca kale u rakibto ma soconayo. Baabuurkii gaadhigii waa la mid, halkaa biyaha ku shub, halkaa saliidda ku shub, halkaa naaftada kaga shub, kala bedel caqliga isticmaal, ma soconaya dee ma soconayo? Maxaa u socon waayey dee ninkii soo sameeyey siiqadan aad u isticmaalayso uguma talagelin? Ninkii soo sameeyey irshaadaad tilmaamaha uu soo raaciyo raac, waad ka faa'iidaysan. Wa ilaa haddaad tidhaahda xaggaa iska dhiga, anaa nin baan ahay, anaa caqligayga u isticmaalaya, dee may adigu waxaan ma samayn, ma lihid adigu. Walilaahi almathalu lacla, ilaahay marka uu kula yahay alladii acxaa kulla shayin khalqahu thumma hadaa, shay walba ilaahay uu abuuray shaygan dariiqadii uu isticmaal lahaa noloshiisana ilaahay baa ku hadeeyey. Xayawaanku dariiqatu lxayaa bay leeyihiin, ilaahay baa ku ilhaamiyey. Ama bini aadanka dariiqadaad ku noolaanaysa adduunka dusheeda, adiga bini aadan maadaama ilaahay ku karaameeyey aakhirana xisaab lagula sugaayo, adiga wuxuu ilaahay kugu talagalay shariicadda islaam inaad ku dhaqanto.